لكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود أمريكا سودوني ذاك الجوب تان كسر دوا ذا خيبت لبعض وريسي عن لي لأنني مع ملاها الهدى هيبل ميديسين شيخ فرحان علي دمبل شيخ فرحان وحن هراء وهو وريسني حرنتي سوحة قبطي قابك يحود ويان ضد بدن أي واحد نجع الصدين إن عن سؤال بدن ويدين سي أي فاهم درادة هو هلان قابك يحود وي يصير أي جا يدون يان إن هو حلو دوي شيخ فرحان كسر دوا استوديو لبعض تفيق الصومالي قناة المركز لبعض. أكو ugu horeen dad badan ayaa waxa ay u codsadeen xafiiska ay u soo direen fariimo badan oo ay ku codsanayaan in su'aalo muxuu waxa ay sheegay in soo weydiin ay uga jawaabtid si ay muxuu waxa dadkaasi faahfaahin ugu helaan qaabka cudurada ay qabaan iyo muxuu waxa qaabka adiga u daweyn kartid iyo daweynkaaga noocyada uu kala baxsan yihiin. Gabar ayaa waxa su'aasha ugu horeysay in soo weydiisay ahayd waxa jira cunug yar ayada ay dhashay oo hadal la'aan oo hadalku ku xiran yahay. Cunugu waxa ay tiri wuxuu deynayaa dhareerka isbitaal badan waa la geeyey, meelo badan waa la geeyey, waxna waa laga qabo waayey. Marka waxay tiri waxaan rabay dhaqtarka cudurkaas oo kale haduu cilmigiisa leeyahay inuu noo faahfaahiyo qaabka uu yahay. Waa bismillah alxamdulillah rabbil caalamiin sallallahu cala nabiyina muxamedin wacala aalihi waman tabica biaxsaan ilaa yowmiddiin wabacad. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa cudurkaas laba qaybood buu ilmaha ugu dhaca. Kow, hooyadu hadday jirnayd, tusaale ahaan hooyadu markay uurka leedahay hadday qabto amraadan sixirka isha iyo jinka wax ka mid a, ilmaha yar waxaa raaca wax ka mida waxyaalihii qofka ku jiray. Ilmahaasu markaa wuxuu noqdaa qof aan dhammaystirayn, tusaale ahaan inuu dhareer daadiyo, inuu ilmihii kale ka duwanaado, inuu hadalkiisii uu yacni hore u hadli waayo. Yacni marka haddii hooyadu ay jirnayd oo xanuunka ay ku dhashay ilmaha, badanka waxaa la sameeyaa yacni treatmenti baa la mariyaa oo ama qur-aan ha noqdo ama mudaawaad loo diro. Sababtoo ah hooyadaa jiranayd maadaama jiradii iyadoo ay ku dhashay raad bay ku yeelanaysaa ilmihii yaraaya ay dhashay. Marka awalan hooyadaa isqiyaasaysa inay wadna garaac qabi jirtay, inay soo nixi jirtay marka ilmahan uurkiisa lahayd. Haddii arrinta ay xaqiijiso, waxaa loo baahan yahay in treatmenti qur-aan iyo dawa la marsiiyo. Qodobka labaad ee ilmaha yar ee saa ay wax ugu dhacaan, ilmaha yar waxaa ku dhici karta il, tusaale ahaan ama wuu naaxsan yahay ama yacni maaragtay uu yaro qurux buu leeyahay. Marka ama dad usoo wareegaan ilmihii haddaan adkaatii nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu talagalay ilmaha in lagu akhriyo aan lagu akhrin oo hooyadu aynu ku akhrin, waxaa dhici karta qofkan inuuna aqoon ilmihii markuu arko inuu yaro buuran yahay ama yaro kobocsan yahay ama uu ilaahay subxaanahu watacaala suurad fiican siiyey. Qofkii ma yaqaano maasha allah, qofki isagoo islaama baa laga yaabaa wax badan islaamka inuuna ka aqoon. Taasaa marka waxay keenaysaa ilmihii in il ku dhaco, taana way keentaa ilmuhu inuu ka haro ilmaha kale oo ama dhinac uu si ka noqdo oo barlays ka noqdo ama uu sidii wax dhareer daadin uu noqdo ama hadalku uu ka soo bixi waayo. Labada noocba way keenaan. Waxay tiri gabadhu dhaqtar baan hore u geeyey. Dhaqtarkii markaan geeyey wuxuu sheegay in basaasada caanaha ilmaha ay ku cabaan muddo badan intay ku raagtay neerf ahaan ay wax u geysay. Marka saas ma noqon kartaa? wallaahi dabcan way noqon kartaa, laakiin anigu xaqiiqa ahaan cilmiga aniga aan bartay ilmaha yar ee saa noqda waa laba arrin. Maskixiyan hadduuna ilmuhu u jiranayn oo dhaawacuna u gaarin oo wax maskaxda kaga dhacay oo xaqiiqiya ay jirin oo hooyadu ay arkayso oo nabar gaarsiiyey, badankooda waxay noqdaan in hooyadu ay ku dhashay yacni cudur ay iyadu qabtay oo saa cudurka ku taathiiriyey, ama ilmahan in il ku dhacday oo saa uu ku noqday. Wiilkaa asagana wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu yidhi gabar baan qabaa, gabadhu muddo badan oo sanad iyo wax la jira ah baa waxaa heshay cayuun oo isha. Gabadhan wuxuu yidhi waxaan geeyey meelo badan lagu qur-aan saaro, markii la qur-aan saaro wuxuu yidhi waxay leeyihiin waxay ku jiray waan ka baxnay oo waa tagnay, meelaha qaarna maba hadlayaan buu culimmada ku hadlimayaan. Muddo hal sano ah iyo bar ayaan kadib wareegayey oo daawooyin badan u raadinayey, meelo badan waa geeyey. Marka wuxuu yiri sheekho, maxaad igula tali lahayd? Waay bismillah, intaanan horta talada gaarin, cayntu sideebay qofka u qabataa taasaan horta ka hadlayna, kabacdi wax taladii iyo insha allahu tacaala waan bixin doonaa.
عين تهرت قفك وحي أقبتها إن وانا جرى عمدال بيكوك أنت قفك بالعادن ك حتى وحكوك أنت إنديه سو إنه يعني ما ركت أي يرادان أركت ديس ويك أنت وده فرضي كقبتها إن عين تامر كأي ذا عين الحق مد حق الدعاء ويجرته مد أن حق العين ويجرته وعلى يا وقف قفك لفتي يسو إنه دول مسمية وقفك لكو سمية أما هذا الحن وأنا أقل من قف مسلم إنه كده هاي قفك وكان هاي عين تمر كلا والله كلا قادة مد حق كده عضي يعني سحق أود عضي وقفك وقفك جن حصدي هذا تاس ولا وانية ولا وعدية إن قرآن بدنا ولا سارة إن وحنا الله شجع قفك إنه يعني مارت إسكع فيه وفرها وكقادو صوت وقت كاتا قفك إني كبر حضو هدي دول مقفك وسمي وقفك لو مسلم وكسمي أوكي وحاف فضود مركا هدي اللي هلا يقفك إليه تصالحان إيشو أي كد عضي هدي اللي قرانا يو أما واحد هدلا إنت الله حقيقي أي قفك شيريان مقعيسي إن قفك سيدي نبغي صلى الله عليه وسلم نسوستي سكوعد إن ويسال وغا قادو قفك وقفك اللي غشبو هدو راليكا نقونا يو يعني قفك وح إليه هدي اللي هلا يو وشيغا أغف واحد ويري تاسي يعني اللي واحد ويري قبضو وحيسل بيجي جرين جامعات oo arday u ah hor jaamacadda laga jireen waayay hadartan waxaan joognaa dadka ingiriiska markuu wuxuu yiri wuxuu aha dadkaas ma heli karno oo dadyo noocaas oo kala culimo badan ayaa in sheegtay laakiin dadkaas ma heli karno marka maxaad ugu la talin lahayd waxa lagu la talinayaa inuu Six Mountains uu dawo qaato dawo cidhif tiraysa dawadaas waxay sameeyneysaa waxay la dagaalamaysaa ishii markay la dagaalamto qofkii waxa u soo laabanayo ishu wixii ay qofka ku dhex sameysay dibki ay sameysay tusaalan haday cunto ka celinaysay cuntadii baa soo laabanaysa haday hurdi ka celinaysay hurdadii baa soo laabanaysa ilaa iyadu ay ka baabado oo meesha ay ka baxdo maxay leey qofkan marka ishu ku jirto cuntadiisu way yaraanaysa wuu caatoobaya wuu baabaya dhig la'aan baa ku dhacaysa waxaan oo dhan neerfayaashi baa xanuunaya marka dawo 6 bilood la siiyo oo qofku uu qaata ilaahi subhanahu wa ta'ala na adonku ku caafiya quraan waa la saara isla su'aashii ayuunta ayaan ku guday jirnaa gabar kale ayaa aydan waxa ay leedahay oo sheegtay inay joogto dalka Sweden qaab kale u daway kirtiin aniga oo jooga meesheedii waan ku cusbay tiri wadanka ayuuntan waa ay haysa mana soo bixi kiri oo sharciyan ku soo baa waxna ma haysti waana rabaa in muxuu ah la daweeyo marka qaab kale ku suurta gali kirtiin inay daweeyeen ma jiri kartaa naam ha way jirtaa qaab lagu suurta gelinay ilaahay baa daawada bixiya subhanahu wa ta'ala laakiin qofka si laifa computer bu samaysanaya internet bu gashanaya en camera ku xidhanaya si live loo daweynaya xafiiska la soo xiriiraya xafiiska subaxii quraanka laga akhrinaya iyadoo live quraanka uu qaadanayso cid xitaa ku akhrinaysa arkaysa iyadana la arkayo xaaladkeeda la soconayo dawana waa loo diraa quraankana waa lagu wadaa marka adinka inta aya computer ugu akhrinaysiin ayagana xagga ay ka shidanayaan marka iyaguna xagga ay ka shidanayaan marka si live ah oo iyadii joogta meeshii oo kale sida dhaqaatiirto kale ay u qalaan operationada u sameeyaan iyagoo wadan kale jooga saasoo kale ayaa iyagana lagu sameynaya wiilkii ayaa waxa uu leeyahay dadka ay ku dhacdo isha jinka iyo sixirka ma jiraan riyooyin lagu fahmi karo naam way jiraan riyooyin oo khaas ah jira waan tirin doonaa insha Allah ta'ala oo ilaa 25 riyay gaarayaan tusaale ahaan qofka amraadan isku arka ama jin ama sixir ama il hurdadiisu ma noqonayso caadi xitaa haduu hurdo helo habeenkaas oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay ama isagoo bohol ka dhacaya isagoo la ciirsanayo marka riyooyinka hadaan tilmaano riyada koobaad qofku haduu isku arko isagoo bohol laga tuurayo waa riyada lagu yaqaano waxa kamid oo kale isagoo duulaya hawada duulaya haduu isku arko saddexda shay mid kamid ah ku jira waxa kamid isagoo masas ay ku salidan yihiin bahal masa uu habeen walba ku salidan yahay waxa kamid xoolaha ay kaga soo daraan awr ciirsanaya ama cunaya dibi way ku soo daraan isagoo ari raacayo kale isagoo ari dareerinayo maalin walba ari raacaya habeen walba way ku soo daraan waxay kale ku soo daraan isagoo meel bushasha oo xun ku dhex jira buu ku riyoonaya waxa kale uu ku riyoonaya isagoo yaacni maartay meel dhiga ku dhex jira isagoo biyo ku dhex jira riyooyinkaas oo dhan runtii waxa kale kamida qofku tusaalahaan saaxiibadii buu la joogaa saaxiibadii isagoo la joogu riyoonaya bahal baa ku soo wada baxaya isagii saaxiibadii markii dadkii bahalkii ay ka cararaan isagii baa u dhacday qofka kaliye bahalka u dhacay ee u haraya waa isaga marka riyooyinku ay badan yihiin intaasan ku soo koobanayn qof kale ayaa waxa uu leeyahay maxay tahay umusimiyaanta oo aad sheegtay inay la dagaalamayso isha
iyo sixirka iyo waxyaalo badan dawladu ma sameeyeen umu subiyaantu xaqiiqatan waa wax badanka dumarka ku dhaca dumarka ama ha dhaleen ama yeyna dhalin way ku dhacaan waana nooc min sixir ka yimaada oo loogu talagalay qofkaas inuuna waxba dhalin waxna loo adeegsadaa jin naag ah oo boqorad sheegata naagtaas waxay samaysaa caloosha waxay gelisaa hawo haway ku daadisaa qofkii marka wuxuu u malaynayaa inuu uur leeyahayba marmarka qaarkood dhakhtar buu tegayaa isagoo iska baaraya inuu uur leeyahay uurna ma laha waxa ka mid oo kale caloosha waxba qofkii kaga soconaya socod buu dareemayaa caloosha kaga socda waxaa kaloo ka mid a oo qofku uu dareemayaa inuu infection hayo qofkii inuu infection buu dareemayaa infectionna ma hayo dhakhaatiirtu way sheegaysaa waxay leeyihin infection baa ku haya laakiin wixii wax dawoobaya maa wax soconaya wey waxaa ka mid oo kale haddii qofku uu ku guulaysto inuu uur qaado oo marka uu kaga guulaysto umusibyaantaas inuu uur qaado ilaahay subxaanahu wa tacaala uur uu siiyo saddex bilood markay gaadho way soo rideysaa ilaa toddoba bilood inta u dhexaysa waxay isku dayeysaa inay waran ku dhufato oo ay soo rido sababtoo a shaqadeeda ahayd ay caloosha ka dhex qabanayso inay la dagaalanto qofkan inuu ilmo yeesho marka badanka way ku dhacdaa waxaad arkaysaa qof toban sano ka hor dhalay oo ilaahay subxaana wa tacaala ilmo siiyey ilmihiina ay ka istaageen cirbad iskuma durin calooshiisii hawaa ka buuxda marmar wuxuu u malaynayaa inuu uur qaaday cilada haysaa waa haweentaas yacni jinkaaba ku dhex jirta dhibaysana daawadeeduna ilaahay subxaana wa tacaala isaga addoommada ku daweeya waana fududa insha allahu tacaala maxaa keena marka muxuu ahaa ii sheeg umusiyaantaas ay ku dhacda waxaa keena sixir yacni qof tusaale ahaan gabadhanu nin bay diiday tusaale ahaan tusaalean usoo qaadanaynaa ninkay diiday wuxuu ku fekerayaa gabadhanu cidda ay gacanta u gasho inayna waxba u dhalin saaxir iyo falolow iyo dadkan khuraafaadka ka shaqeeya u tegayaa arintiibuu u sheegaya waxaanu markaa ku salidaya marka waxaa keena cid la diiday ama cid aan ogoleyn labadaa qof ee muslimiinta ee nolosha ilaahay subxaana wa tacaala uu wadaajiyey inayna waxba isu dhalin xasadkaa keena xaqdigana wuu keenaa wiil kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan joogaa dalka muxuu ahaa Canada waxaan haystaa cunug yar oo xanuunsan oo kansar dhiig ah uu ku dhacay wiilkan wuxuu yidhi isbitaallo badan ayaan geeyey haddeertaan isbitaal ayaa muxuu ahaa yishib uu ku jiraa aan ku hayaa wiilkaas yarka ah daawooyin badan ayaa la siiyey markaas waxaa lii sheegay dhiiggiisi in la safeynayo wiilkii aad buu xanuunsan yahay xaaladiisa meel xun ayay maraysaa anigiina waan ku daalay ayuu yidhi muddo badan ayaan isbitaalkii ku hayaa marka doctore sidee muxuu ahaa ula tacaalaynaa ma jiraan daawooyin adigu aad leedahay oo laga heli karo dalka Canada oo meeshaas aan ku daaweyn karno miyaad nagula tali lahayd inaan inta kuu keenno oo inta nagu daweysid marka waxaan jeclaan lahayn ayuu yidhi adigoo mahadsan inaad jawaabtaa saxda inoo soo dhiibtid bismillah horta qaabkaad u daweyn kartid kansarku wuu noocyo badan yahay kansarka xaqiiqatan waa cudur maanta caalamka oo ku badan dadka ku dhaca dhiigu gala kansarka marka magacyada loo bixiyo waxa waaye ka surka gala markuu surka galo waxaa la leeyahy waa kansarkii surka ka gacanta gala markuu gacanta galo waa kansarkii gacanta saas ay u fasiraan ka caloosha gala waa kansarkii caloosha ka keliyaha gala waa kii keliyaha kansarku marka waa wax dheeriya waa jermis dheeriya oo ku abuurmaya jirka qofka jermiskaas markuu abuurmo lama ogaanayo oo dhakhtar haddaad u tagtid adoofiya uma oran kartid kansar iga baadh jermiskii uu kobcaya markuu arko inaan difaac una lahayn oo wax difaaca jirka ayna ku jirin wuxuu isku dayayaa inuu kobco meeshii buu ku kobcaya markuu meeshii ku kobco ee u arko inuu kobcay waa wuxuu bilaabayaa inuu weerar haddana qaado weerarkii markuu qaado wuxuu ku fidayaa haddaan laga gaanin jirkii oo dhan waad arkeen qofka hilib dheeriyaa ka soo baxaya waa isaguyoo fidaya oo isbalaadhinaya kansarka markaa dhiiguu ku dhaca xubnaha kalena wuu ku dhacaa waxaan marka annaga dawadan u hayna waxay tahay kow dawadu waxay joojinaysaa socodkii kansarka marka ugu horeysa waxay la dagaalamaysaa inay stop garayso oo ay joojiso xanuunkii socday bay horta ay xidhaysaa oo joojinaysaa meeshiisa markay ku istaajiso haddana waxay la dagaalamaysaa wixii ay istaajisay ee jeermiska ahaa inay baabi'iso markay baabi'iso waxay soo dhisaysaa seliskii qofkaa ka maqnaa ilaa cudurkii markuu qofkii ku dhacay selis baa dhammaanaya wixii difaacaya baa meesha ka baxaya difaacii meesha ka baxay bay dib isoo celinaysaa hadduu dhiig noqdo marka waa la daweyn karaa xaqiiqatanna gaarisa bay ka dhacday arintaasu qof yaroo maraykan laga keenay baan gaarisa u tagnay annagoo dhakhaatiir ah oo niman ay ku jiraan noo yimi eshiyaana
يقار عربة أو دخاتيرة ماشي أنا تغني إلما يرو كنسر كود عيوان ويك با إلهي سبحانه وتعالى تركي سي إلهي أوكا بحي مركا إلهي بيكو حران تهاي داوين كان قفكو وقا كنسر كو شاقي دكتور واع كي ديجي واو شاقي ويكو إن ديجي لقب الدلي وحبضان وفلم بيني وكو سعدان آد بوكو قادنا يا قيل لي رادا مشروم يس برلينا بالو ديرا يا لبدا قيت حقيقة إسلام مركي باو حيصور دي سيان إني كو ديجي كجوجيان وحي سعدي waxaan laga safeynayo waa jeermiski waxa dhiga cusub loogu shubayo waxa way jeermiski ba socda oo aan jirki laga safeyn karin iyadoo marka waxay sameeyneysa in ay jirki si toos ah u la falgasho oo ay istaajiso jeermiski jeermiski marka istaajisana waxay baabiinaysa jeermiski socday way istaajisay kii kale la dagaalamaysa marka dad ilaahi subhanahu wa ta'ala uu ku daweeyay baan aragnay marka waxa uu leeyahay wali su'aashay aan ku jirnaa waxaan jeclaa in aan ka shaafino si fiican waxa uu leeyahay wali daawooyinka marka aan siinayo oo kuwa adiga aad ii soo dhiibtay marka cunug yar aan siinayo miyaan ka joojinayaa kuwa hore dhaqtirta uu qoreen okay wuxuu wadayaa 7 days dhaqtirkii wuxuu u soo qoray 7 days buu la wadayaa after 7 days uu joojinayaa labaduba isla wadayaa uu isla wadayaa wuxuu ogaanayaa kansarka intuu leeyahay koo waa inuu marka intuu daawooyinka yaga ku bilaabeen waa inuu cabiraa kansarka intee buu dhiiga ku jiraa xad intee leeg buu ku leeyahay marku ogaado ee arinta uu clean gareeyo ayuu ku bilaabayaa inuu dawooyinkan siiyo 7 days marku wado ee dawooyinki isla wado hadana wuxuu dib u baaraya kansarkii wiilka ku jiray intee uu hoos u dhacay marka buu ogaanayaa markaas uu istaajinaya sababtoo ah wan ka istaajinaa kiimikada kiimikada laftigeedii baa u baahan qofka in laga safeeyo waa wax qasab wax ku qabanaya marka waxaan ugu talagalay inu horta qofkan uu ka dhaadhacdo ogaado waxan wax ma qabanayaan markuu ogaado inay wax qabanayaan si toos u joojinaya wuxuu wadayaa tan kale qofka la yeeyay asagana wuxuu soo weydiinayaa waxa uu yiri fariimayn loo soo diray kamid ahaa waxaan rabaa jirkeyga inaan dhimo marka waxa uu yiri waxaan rabaa jirkeyga inaan dhimo marka waxa jira daawooyin kiimika ah oo dadka intii la siiyo culayskii hore ka dhimaya qofkiin dhibaato u geysanaya kuwaas waan iska ilaaliyaa ayuu yiri marka wuxuu yiri doktorka miyi heli karaa daaweyn aan kiimika ahayn oo jirkeyga culayskiisa aan ku dhibi karo anigana wax effectis ah ama dhibaato aan geysan karin maasha Allah waa loo helayaa dadka buuran buurnida raba waa loo helaa dadka caatada raba waa loo helaa labada waa loo helayaa hal geed bay laba nooc u kala isticmaalayaan hal dawo oo geed ka sameysan oo tablet oo badda gudaheeda laga helo badda laga soo saaraa gudaheeda markaas la warshadeeyaa waxa laga soo saaraa yaani maaragtay wixii qashinana waa laga tuuraa wixii umada faa'iido u lahaana waa la diyaariyaa kinina hanba loo diyaariyaa dawadaas xaqiiqatan sparlina la yiraahdaa caalamka wax fara badan waa dawo ka kooban vitamins ama qudaar wax la yiraahdo dhan ay ka kooban tahay qofka marka ugu talagalay inuu caateeyo cuntada ka hor buunaya cuntada ka hor markuu cuno iyadiiba waxay fiid garaneysa oo buuxineysa cunto kale inuu qaato halka waxa ku istaagaya cuntooyin badan oo uu qaadan jiray maxay yahay qofkii gaajana ma dareemayo sababtoo ah jirkiisina wuxuu helayaa wixii vitamin uu baahnaa cuntadii dheeriga ahayd ee hayd keenaysayna iyadii baa ka hor istaagaysa haduu rabo inuu isnaaxiyana cuntada ka bacdi buu cunaya tii hore waxay ahayd cuntada ka hor haduu rabo inuu iscaataysiyo hadii qofku uu caato u dhimanayo oo uu isleeyahay ummadaada soo gaad waxa la siinayaa yaani maaragtay bahalka kaas waxaa laga sameeyaayo kale oo ku jirta geedkaas cajiib ah bahal la yiraahdo kikosi oo runtii la yaab leh oo ilmaha yar yar memorigooda korisa ilmaha yar maskaxdiisa ay dhistaa oo ay kobcisa oo ay korisa oo ilmaha qaata ee subaxii chocolate ahaan u cuna wuxuu ka caqli badan yahay oo ka yacni fakar badan yahay oo ka waxbarasho badan yahay oo kaalinta koobaad ka keena qofka aan iyada qaadan waa chocolateas waa chocolate baa laga dhigay oo noocaas laga si ilmuhu ay u qaataan gabar kale ayaa waxay leedahay inta badan waxay xaruuna mindheeraha iyo dhabarka hore waa u dhalay haddirtaan ilmahay wixii sameeyeen dilim badan oo wax badan ayay dilmaan marka uul qaado way dilmaan horena ka horna laba daayaan dhalay marka waxay ku leedahay doktor cudurkaas bal maxaa ku sheegi karnaa horta gabadhu waa inay niyadda gashataa mar haddii ilaahay subxaanahu watacaala uu ilmo siiyey in cilad uun ay jirto ciladaas waxay noqon kartaa calaamaadkan soo socda sidaan u tilmaanay
هدي علاش هو إيكاسو قشو أما علاش أي وح كاسو عدان أما إنفكتشن أدريميسو وحوي أما دبر كوكو حنون أيو أما مركا كبعدنا أديلن سميسو وحاد سكد وينيس أم سبيان صوبته إلهي سبحانه وتعالى وحكو عدي إن آت أهين عقيم وآت هي قف دلية عقيم كنا إلهي وكابت بادي حيا لدد حاجرة إلهي أنا أقول تلاقين إني دلان تدك دوا والبولسيو نختار والبيتجان قاول بوحلوسي يوم دلايان حيا الله سبحانه وتعالى سبق أقول تلاقي أدون كان إنه كو امتحانه إنه نوح بيلي مركا ما دام يدو أي صور شيء لكن دلنا أي سمين أي صو وحيس كده وين يسا عذر كان صور شيء جني أو مسبيان ويل كنا نوح أولي يا دكتور وحن جوا قادل كجر مركا وأنا شقيني واحد بدل مدب بدل أنا شقيني أدب أنا شقيني مركا حفيزكي إنا أدب معه مركا معه وخن دايقوت لكن حفيزكو مدقق كريم xafiiska wuxuu leeyahay markaan xafiiska dhankiisa aado qandha aya badan ayaa qabta dhanka xafiiska uma aadi kiri shaqadii qabo markaa maaga aniga dhama culays ayaa i saaran markuu wuxuu yiri isbitaal badan waa tagay meelo badan waa tagay quraan badan waa i saaray wili waa xaaladidee loo saalwa okay baladugu swedi malaria ma taqaano xafiis tibishana ma taqaano xafiis laakin xafiiska waxa culayska ka saaraya ee qandhada kugu ridaya waa waxan kugu dhacay oo amraadan jiinka kamida sababtoo ah sheygan kale sababta aad xafiiska markaad aadayso u xanuunsanaysa maxay tahay maxaa xafiiskii xanuun isku xiray xanuunka shay waxa jira jirkaaga ku jira oo ku diidan inaad xafiiska aado waxa dhici karta qofka xafiiska fadhiya qof miskiina uu u yimo ku dhacday oo uu quuri waayay qofkan inuu xafiiska fadhiyo waxa dhici karta in qolka ciirsanayso oo intay falag iyo balaayo iyo quraafaad sameeyeen ayba u diidan yihiin qosi qofkan oo xafiiska uga tago marka sababta keenaysa in qofku uu xanuunsado markuu xafiiska doono inuu aado waa shay gudihiisa ku jira ayaan ogolayn inuu xafiiska aado doktore ugu dambeynti waxa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxaan jeclaan lahayn marka su'aalihii dadka intaas inta ku ekeen inta kalena inaan marar kale fursad siino dadku aad ayay u badan yihiin su'aalaha ku soo weydiinaya marka waxaan jeclaan lahayn intaan barnaamijka soo gabagabeyn bal inaad hamar noo duul martid xaruntaada Al-Hidaaya Herbal Medicine waxay qabato Al-Hidaaya Herbal Medicine waxay qabataa xaqiiqatan amraadan nooc walba ha noqoto haday tahay amraada caadiga ee dhakhaatiirta loo tago cudurrada waaweyn kansarka ilaahi subxaana wa tacaala isaga adoomada ku daweeya dawooyin baa ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala waxay kaloo qabataa jinka isha sixirka waxyaalahan falaga ama khuraafaadka ka samaysan ee dadku ay isku sameeyaan waxyaalahaasna way kala dagaalantaa iyadoo u adeegsanaysa allah subxaana wa tacaala kalaamkiisii xaq ahaa oo uu baabi'inayo wax walba oo khuraafaad ah ama dulmiya oo dad muslimiina lagu sameeyo waxaan laakiin dadka kula dardaarmi lahaa xaqiiqatan waxa fiican intaynay tegin meel dhakhtar ah ama cilaaj meel quraan akhrisa inay iyagu isku dayaan inay naftooda ka dadaalaan sababtoo ah allah subxaanahu wa tacaala iyo nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxay u soo cadeeyeen wax lagu difaac hadday akhristaan subaxii ama hadday galabkii akhristaan yacni adkaar baa ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey si qofkan uga badbaado sharta bila aadan koodan makhluuqaadka shartiisoo dhan marka qofka muslimka waa inuu isku dayaa inuu barto diinta Alle subxaana wa tacaala si uu uga badbaado shayaashan dhacaya cudurada kaloo aad daweysiin bal noo soo koob kansarka ka mid a waxaa ka mid a dee qofka intuu dhalay dhalma-aantu ay ku dhacday daweyn baa la siiyaa Alle subxaana wa tacaala isaga adoonka siiya wax waxaan aan daweynayna anlayna waan daweynaynaa waa biidnillah wixii ilaahay uu ka suurteeyo subxaana wa tacaala baa suurtooba yacni wax qofka inta dawada la siiyo loo xaqiijinayo waxaan waa xaqiiq ma aha alle subxaana wa tacaala baa adoonka ku daweynaya geedkan mucjisada ah cidda wax ku daweynaysa waa allah marka qofku uu niyeysanayaa ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku daweynaya insha allahu tacaala marka cudurada waxaa ka mid a tbga ayi cudur oo caalamka ka jira saliskaa la dhisaa qofka muhiimadu waxay tahay qofka saliskiisaan dhisaynaa dawo saliskii dhisaysaa la siinayaa amraadina meesha way ka baxaysa maxaad jeclaan lahayd marka ugu dambeynti inaa ugu soo gabagabaysay oo dardaaran ah dadka ku daawanaya waxaan dadka idaawanaya aan iyo naftaydaba aan kula dardaarmi lahaa kow ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan ku xidhnaana qofku waa muslim ilaahay sharci buu usoo dejiyey nidaam buu usoo dejiyey wuxuu isku difaacaa ilaahay usoo dejiyey diin baa ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala
marka waxa dareemaysa maanta runtii waxa laga sheegayo dowladaha Yurub oo kale ama meelahaas waxa kamida qofkii buufis ba ku dhacaya dhaqtar buu tagaya waxa ma garanayo yani qofkii muslimka ha mar walba oo Ilaahay u soo dhawaado wuxuu dareemayaa qalbigiisa mutmainna wuxuu dareemayaa in Allah subhanahu wa ta'ala uu kalsooni buu siinaya oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala xasilooni buu siinaya marka dadka muslimiinta ee amradan ay hayso iyo kuwa aan ahayn ba ay isku dayeen Ilaahay inay ku xidnaadaan haday Ilaahay ku xidnaadaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala adkaartiisa iyo diintiisa qaataan Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa wax fara badan oo xasad la doonay wax badan oo xiqdi kuwa wada ay la doonayaan ama han noqdeen kuwa ay la nool yihiin ama han noqdeen kuwa meel kale ka jira marka qofka muslimka waxaan kula dadaarmayaa Ilaahay sharci dhameystiran buu noo soo dejiyay isagana aynu ku qanacno ilaahay inaynu ka baqno subxaana wa tacaala aad baa maasantaa tiktore daawad aan isuu ku soo gabagabeynayna wareysiga gaarka ahaa inuu la yeelanaynay maamulaha xarunta isku dawaynta dhirta al-hidaaya Hebel Medicine Sheikh Farxaan Cali Dhimbil dadkii ay ka tageen su'aalood aan ka tagnay su'aalahoodana hadduu Alla idmo toddobaadka dambe ayaan sheekha weydiin doonaa iyo kuwo kale cusub ayagana keenaa dhammaan waxay kala soo xiriiri karaan su'aalaha ama ay weydiinayaan ciwaanka ku qoran shaashada barnaamijka waxaa wareysiga ni qaaday anigu ah Faisal Casir dhanka kamaradan waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdirxiin Darbo waa dhammaan baa TV Soomaali Channel ee magaalada Nairobi oo isku duuban oo dhaysan tan barnaamijka barnaamijka lamid ku kulmi doono nabadgelyo.